السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنرال كان قد أونيسي وكوين سافر جنرال كده كوعسوتين سكراب لايك شير كوميتي وحقنا هداهر نولوجوكتي وكما سنتين أصحاب تعسبون وصوب بيرتو حالة سول دواد منك ومنكينا ما شاء الله تبارك الله. شكرا أني ليا دمانتي وانت مها سنتي ولا على هيغا ما أنت ولا شين شريف محنيسي دا ما أنت وحنيسي دا قضو ما شاء الله تبارك الله. باست يسوغو إنه بعادي هين سيلو سميي محالك سميي ما شاء الله تبارك الله. فيديو غا دميست واكهيل دونتين هدو إلهي كرال نقضو واقضا دميستران انت يوصو بيرتو عصب حالي آداد مها سنتين انت هوري إلي جوكتن حالي سيدو كلاد مها سنتين دا ما أنتين شكرا جساكم ولاقيراني لأيهاي إن شاء الله نالا السعودة أصحابي abi adigeen halkaan ku soo diyaarsanay ma sha Allah tabaarakallah. Qofka sabab qiyaasteeda waa aniga baasta maanta muskiila kaliya karna meesha waxa ugu jirta laba xabo barandhe iyo hal xabo karoote hal xabo yaanyo aad u weyn oo soo shiiday saddex barbarooni oo jabjab ah hal xabo basal cadeey ah ma sha Allah. Waxa meesha igu ku jirta hilibka kabsar caleen iyo tuun aan soo shiiday digir meesha tiital yaanyada shiidan intaanay suugadeen ka kooban tahay ma sha Allah tabaarakallah. Hilib irada ahaysan hilib ari hilib karta ku bedela kartaa ana hadii hilibkaas gurigeeyay yilay ma sha Allah. Sida arkiisin saliidiya iyo kulaato asxaabey basasha ku shubaa ma sha Allah. Basasha markaa ku shubaa meesha orada ka dhacay ma arko siin laakiin codkan waa ka xirma faan diba ka saarowa waxa waa iga daboola ka dhacda ma fahanteen ma sha Allah tabaarakallah. Basasha hadda way noo soo gudatay sida arkiisin aniga suugad waxaan jecelahay hilib shiishidka lagu kariyay ma sha Allah tabaarakallah. Qofka sabad dooq waayay walaashay makan waxay dhahday makan islo waxaan jecelay tir suugada hilibkan caadiga ah hilib shiishid ma jecliye dhahday ma sha Allah tabaarakallah. Adduunka bilcaks waan fahanteen ana marka suugada hilibka shiidan aan jeclahay ma sha Allah tabaarakallah. Laakiin hadii hilib ariga ii yaalo wixii guriga ku yaal karso wixii ka maqan kamaaran ma fahanteen waxa heli kartaa la sameystaa wixii maqan way maqan yihiin ma sha Allah. Sida arkiisin hilibku wax biya lagu ma darin dibka saare saliidda sa arkiisin hadh waa laga miira saliid way badan tahay sidhiin ma fahanteen baastadan waa lagu daraa suugadana hadaa saliid u badisiin ma sha Allah tabaarakallah. Suugo waxay noqonay ma sha Allah si caadi oo qurux badan oo aad u macaan saliidna waa ka miiri kartaa gadaal ma fahanteen wax barbaleen ma laho ma lagu wada cunayo. Sida arkiisin halka xabo yaanyo oo shiidneed iyo waxa isku soo daray yaanyada shiidan isticmaalaan wax shiishid ma isticmaalo sa horni u sheegay suugadan waxa jeela saas inay qaleel u noqoto ee saliid iska u soo tafto suugada biyaha la waan necbanahay kulay inta ugu dooqan waa arki doontiin suugada sa marka uu kariso waa suuda in nabi caadi ahayn oo laga sheekey karin. Haddii arkiisin waxa ku dara haruud xawaaj kaari xawaaj dhudhub iyo shiidnay waxaan ku daray paprika tuun shiidan waxaan ku daray basbaas gaduud haddana tuun iyo kabsar caleen tuuntu waxaan soo shiiday saddex xabo tuun iyo kabsar caleen yar isku soo shiiday intaana isku dawoola carafteeda lagama sheekey karo asxaabey kulli qofku cun ama qofka ag joog kaliya ogaa karo tabaarakala carafteeda ku dhah lagama sheekey karo guriga dhana qabsatay hadda waa isku soo shiilay inta caraf caraf iyo hilibki haddana baradhada iyo karootada iyo digirti aan ku darsanaa ma sha Allah tabaarakala. Waa cunto ay nabi caadi ahayn laga sheekey karo suugada saan u soo karsada asxaabey haddaad jeceshahay ani suugada waxaan jeclahay sidaa inaan u karsado ma sha Allah. Ay qaleelna ii ahaato suugada biyaha lama jecli suugada waxaan jeclahay inaan shiilo ma sha Allah tabaarakallah. Sida arkiisin barandhadeen iyo karootadeen iyo digirta digirta daruuri ma ahan haddaa haysan waa ka maarmee inta haysataa wax kasta wixii guriga ku yaal ayaa sameysan kartaa daruuri ma inta shii ani aan sameeyey digirta sadda quruxna way isiina aad way u macdahay ma sha Allah. Wixii digir way iska fiican caafimaad borotiin leeda digirta sida arkiisin waa daboolna insha Allah ku soo laabaneena asxaay waa ku soo laabane suugadii ma sha Allah tabaarakala. Barandhada way noo soo bislaatay carafta lagama sheekey karo sida arkiisin wax qoyaana ma laho saliidna way soo tuftay ma sha Allah tabaarakala. Hadda saliid waa ka miiri kartiin saa markay u soo tufto haasi dhina saliida ka badatay baastadana saliida u baahanta saliida baastada tan leeg ka dhigaysay ma fahantin. Barandhada hadda way noo bisishahay suugadeena diyaar inoo tahay barbarooniyaal iyo kaarooto iyo basal cadeey kor uga soo darsanay ma sha Allah tabaarakala. Waa suugo caraf badan caafimaadna leh ma sha Allah tabaarakala. Qada dhameystiran oo qurux badan ee naqane suugada carafteeda lagama sheekey karo asxaabey soo baroobay aan hadda baasta makaroni u sameystay adi wax alo xaarta u sameysan kartaa ma fahanta baasta dheer baasta makaroni baasta babalaar wixii ka diideysa malahan ku dhah ma sha Allah tabaarakala. Had sida arkiisin xitaa waa nii soo dhaweey suugada quruxdeeda ma sha Allah tabaarakala. Carafteeda sidoo kale lagama sheekey karo barandhada minajijimi sideeda u taagan tahay insha Allah hadda suugada intaa uga bixina wax yar huurina waa ka diminina. Hadda sida arkiisin biyihii baasta asxaabey dabka soo saaranay
baasto karis waa la isla ka saar mugta cusuban waa kusoo darsaday baastada isticmaalaya baastadan waaye maasha allah tabaarakala aadi u macdahay makroonida cinjada tana ka mac kolay soo baroobe yacni liidarkan kasoo gataa maasha allah tabaarakala macaado ama ilo qurux badnaado maasha allah inaan niisu gudbiyo waaye oo saan uga faa'iido adinkana uga faa'iidiin marka maasha allah tabaarakala baastada inaba caadi ma ahan isku karis waa ka dhigi kartaa kala karisaa ka dhigi kartaa adiga iyo dooqaaga hadda waa dabuuleyna insha allah waa kusoo laaba doonaa asxaab waa kusoo laabanay baastadan waa tana diyaar inoo tahay way noo soo bislaatay insha allah waa soo miireyna markaan soo miirno isku soo laaba doonaa insha allah maasha allah sida arkaysiin baastadii saliidiyaa kusoo marsanay waa soo miirnay maasha allah hadda saxana kusoo shubnay sida arkaysiin hadda suugadii aan korka uga darsanoona maasha allah tabaarakala baastan suugadan qofku isku helo lagama sheekeyn karo asxaabey maasha allah tabaarakala waa qada aada u fudud iidisiina ah waqti badan aa ka qaadanayni maasha allah tabaarakala waa suugo inaba caadi ahayn sida loo kariyo insha allah qaadad waatana waa soo diyaarsan asxaabey ansalaatadeena mooskeena basbaas keliya naga maqan haddaa lihiinna waa laga maarmaa ma fahanteen maasha allah tabaarakala alxamdulilah shukran ilaahu intaa haysan si inta haysatan u siyaadi nimcada rabbi markas waa lagu shukriyaa maasha allah tabaarakala soo dhawaada asxaabey gacmaha soo dhaqda mininku waa minikiina qaadada kusoo dhawaada qaadadan shalay oo waxaan sameeyey isliin ah insha allah maantu talaada ayaan codka saaraa niisuu gaari doonta haduu ilaahay karaal noqdo maasha allah tabaarakala asxaabtii hornala joogta aada u mahadsantiin mahadcelintii inta lagama soo koobi karo asxaabtii cusuboo nagu soo biirtin waxaa lahay sidoo kale ood mahadsantiin kuw noogu soo biiri doona fadlan iskaraabka noo saara gambaleerka furta waxyaaba badan aad janaal ka faa'iidi doontiin haduu ilaahay karaal noqdo waadna mahadsantiin sidaad iigu sheergareyseen sidaad kumitiidiina quruxda badanle ducadii dhiirgelinta iskugu jiro maasha allah aada ayaa u mahadsantiin mahadcelintiin inta kuma soo koobi karo intaana inka badan insha allah waa niiga rajeyna haduu ilaahay ka raali noqdo waadna mahadsantiin cabitaankaasna insha allah waan soo diyaariya asina video waan igaaga soo sameeyey waana isoo wadaa waa cabitaan afar shay keli laga sameeyey insha allah waxba dhigaaga hor dhicin waa arki doontiin qadadeena quruxda badneed saasay kusoo baxda asxaabey maasha allah waxaad niiga codsanaa walaashiin shariifa codsigeeda waa inaad ii sheergareysiin waa inaad laag dhac igu siisiin laaga badan wuxuu ogaanaa fiidiogeena meel dheer inuu gaaro maasha allah tabaarakala haddaa noo sheergareysiin dad badanaa nagu soo biiraayo kumitiidiina waa noo muhiim waxyaabaha fikradiina waa noo soo qori kartiin insha allah fiidiogan fiidiog wax intaa ku kulmeyno assalaamu calaykum waraxmatullah.